ololaha doorashada musharax Farxaan Jeyte oo u cararaya golaha deegaanka ee xaafadda shanaad ee Columbus ayaa waxa uu soo gaaray heer gabagaba maalinimada Talaadada oo ku aadan 7 bisha waa maalinta loo aasteeyay in la soo afmeero doorashadani golaha deegaanka oo ay isku haystaan xisbiyada dimuqraadiga iyo Republicaanka waxa uu yahay mid xamaasad iyo xiisad gooniya leh musharax Farxaan Jeyte oo asagu ku sugnaa goobta iyo musharaxii kale ay isku hayeen kursigani ayaa waxay u muuqdeen midba midka kale uu ka riixanayo hanashada kursigani dareen gooniya ayuu u leeyahay kursigani Soomaalida gobolkani Ohio waxa uu noqonayaa kursiga ugu horeeyay oo Soomaalidu ay si midaysan ugu codeeyeen waxaan la arkayay dad badan oo Soomaali ah oo ka soo baxay xaafadahooda kuwaas oo codadkooda dhiibanayay qaar ka mid ah dadkii la shaqeynaya musharax Farxaan Jeyte iyo kuwa ayagu codkooda siiyay ayaan kula kulanay goobta dareenkoodana waxay u muujinayaan sida tan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh maanta waxaan u joogaa xaggan inaan ku biiriyo xoogayga iyo codkayga Farxaan Jeyte oo tartamaya City Council ani horaan u codeeyay maantana waxaan qaybinayaa warqadahan aan u qaybinayaa shacabka ku nool magaalada Columbus si aan u helno mataqaana matalaad gobolkan aan deganahay iyo magaalada Columbusba marka waxaan leeyahay qof Soomaali hadda wali codeynin ama fadhiyo xaafadiisa fadlan soo bax walaalka taageer maanta la isku baahan yahay heelada ka soo qayb gal waxaan u baahnahay matalaad magaalada waan deganahay anako ah mataqaana almost 100,000 Somalis haddaan haysan hal qof oo ku jira mataqaana City Council waa ma fiicna runtii marka Farxaan u soo baxa taageera talaadada ay ku egtahay marka talaadada insha Allah guulna waan rajaynaynaa alla soo baxo codkiina ku soo bariyo Farxaan عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعد وشاكر مانتي وحان جونا جبدي ومال سبتية وحان كسو قلنا هاي ماشي لقوا عدنا سيدا جدا لينك وديري هاي لكن لينك بوبسيس بوكس عدا وايو جودها قريب بدن بلقوا عدنا يا مرك مانتي وحال عرايا 4 بريء أحد وحال فرايا 1 إلا قلب كي 5 واي سنين توحريه ولا نصنايا 7 election day واي وصبح 6:30 إلا قلب كي 7:30 PM واي هلا ما هلا عديو أنا يا رب بدن أوسماليد مين عدين فضلا موقع كردو دي سوقار عدي ماذا ومركي أن فرحان جيت أنجيلين سري كانسلك لينك الإركها هكون مشغول لينك بوبسيس بقصة على ضد بدن با ماكي لينك أركان وحسنايا وقت بدن مكان بوبسيس واي أنا هذا كبلن قاضي إمادة هلا عديو وحاوي مهمة وحاوي نويرو لكن أكرسي أنجيلين ومركي صباحة ما أنت يبري يتلاذا هسنا مركي تلاذا سوقين لكن سبري ما أنت سرافي وقدامين ما أنت سرافي ولكن شاكر حدا هي لما أنت سودوا هذا هلا عديو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سومالي محمد سومالي درير كولومبوس أوهايو mar labaad baa idin salaamaynaa waxaan u joognaa meeshii foodka maanta iyo berrito oo half a day ah oo 1 ilaa 5 ah ayaa hadhay waxaanu idin leenahay jaaniska ka faa'iideysta soo baxaade maanta shaqo ma jirto waa sabti iskuul ma jiro ilmaan soo qaaday iyo shaqaan ku maqnaa ma jirto Soomaali Maxamed saad u jeedin balaynka aad buu u socdaa xoog buu u socdaa ma joogo sidoo u dheeriyay ha u malayn inuu joogo laynka fast u socdaa waana ku yartiin meesha Soomaali badan ma joogto marka I understand hooyooyin baatiin aabayaal baatiin ilmaha dugsiga la geeyo quraaca loo sameeyo laakiin after this time waqti waa haysataan soo baxa waanu idin fududeynaynaa xataa dadka curyaamiinta ah amba wata maxaan ku dhahdaa kaarka curyaanimada waa loo fududeynayaa dhinaca kale laga soo galinayaa gaarigooda loogu imanayaa halkaas laga qaadayaa foodka marka waxaanu idin leenahay soo dhawaada soo baxa noo yimaada nala soo hadla hadaanad haysan transportation ani baabuurkaygu halkaas iska yaala ila saaka anaa ku soo doonaya ku soo qaadaya gurigaagiina kugu celinaya insha Allah adoo nabad qaba marka soo hadlana soo doonana dhaha insha Allah waanu idin soo qaadaynaa meel walba koono walba oo joogto baabuur baa noo yaala waanu idin soo qaadaynaa soo dhawaada idin leenahay assalaamu calaykum bismillaahir rahmaanir rahiim aad baan maanta ku faraxsanahay doorashadii ka dhacaysay magaalada Ohio Columbus oo aan ku dooranay ninka la yiraahdo Farxaan Jeyte aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay dad badan baana runtii Soomaalida aad bay u mahadsan tahay looma kala hadhin ilaahay idinkiina waxaan rajaynaynaa inuu aqbalo codkaanagii iyo dadaalka islaamka inuu aqbalo ayaan ilaahay ka codsanaynaa wali doorashada baa socota dadku aad bay u taagan yihiin in badan oo soo socotana waa way jiraan dad badan waa soo socdaan maanta oo maalintii waxaan malayn laba berri baa ka dambaystaan malayn maanta iyo berri way socotaa waxaan leeyahay oon u sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed in dadka aan codka wali bixinin inay ka qayb qaataan cod bixintan waxba ku yeeli mayso 5 daqiiqo ka badan laba taagnaado oo durba waa hawsha dad qofka loo dhameeyo hadaa shaqo u socoto
iyo haddaad maar danka leedahayba 5 daqiiqo kugu qaadanaysa weeye maxaa yeelay ajirna waad ka heli magaalada aan joogno way ku anfici haddaad ganacsi tahay haddaad carruur leedahay haddaad si walba leedahayba masaajideenna dad waxaan nahay magaaladan cod ku leh oo deggan baan nahay waxaa loo baahan yahay in guryaha laga soo baxo oo codkaada aad dhiibto si uu adiga kuu anfaco ninka keliya la dooranaya ma anfacayo wuxuu anfacayaa soomaalida oo dhan iyo islaamku anfacayaa iyo codkaadu anfici waxaan codsanaynaa inaad cod ka bixisaan haddaad tihiin dadka Soomaaliyeed ee halkan jooga ee magaalada Ohio Columbus jooga Ohio oo dhan iska dheh waxaan codsanaynaa cod ka bixisaan ka faa'iideysataan fursaddan weli nama soo marin hadda ka hor labadii wiilkii gabadhii ka horeysay oo leenahay wax badan bay qabteen runtii haddana farxaan hadduu helo ilaahay idinkuu heli iyadana waxaan noqonaynaa dad maartay sababay bandar baan jiifnaa marka waxaan codsanaynaa in la soo baxo guryaha laga soo baxo hal la codeeyo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismillahi raxmaan raxiim waxaan saaka u soo baxnay inaan codayno meeshan waa meeshii laga codaynayay waxaan u codaynaynaa kansalka farxaan jeyte waad aragtaan funaanadaas all Somalian oo Columbus degan ama westiga degnow ama northka degnow Columbus ba haddaad degan tahay codkaada bixi marka maanta waa maalintii oo hiilin lahayd oo codkaada aad ku hiilin lahayd ninkan waa inaan soo saarno wali dadka familiyada aad baan u degannahay codkeenna waa inaan muujinno ilaa waxaa lagu qiyaasaa Soomaalida 100,000 inay Columbus ka degan tahay marka waa in la soo baxaa taariikh 7 November bay ku egtahay marka maanta anu waa waligay ma campaign gareyn xaafadahan ka soo guraya dadka marka codka hal la muujiyo ma sha Allah السلام عليكم ورحمة الله وبركاته waxaan joognaa 1700 Morris Road Columbus Ohio Franklin County Board of Election waxaan joognaa maalmihii ugu dambeeyay early voting-ka waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadweynaha Soomaalida ee ku dhaqan Columbus iyo nawaaxigeeda inay imaadaan codeeyaan berritan way furan tahay maantana ilaa 4 PM bay furan tahay hal la imaado waqti dheer ma qaadanayso couple minutes ay qaadanaysaa insha Allah ha loo soo baxo walaalkeen farxaan jeyte ha la taageero waa nin Soomaaliyeed waa ina matali doonaa sirigu inagu matali doonaa waxyaabo badan oo community-geena u baahan yahay ayuu wax ka qaban doonaa qofkii aan codaynin waxaan halkan uga gudbinayaa inuu imaado oo codeeyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin Abdullah dalmaam gal soo codaysay mushak Soomaalida soo baxan bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan u sheegayaa Soomaalidu inay soo codayso Mareykan bay joogaan inay wax ka noqdaan oo codeeyaan oo guryaha ka soo baxaan maxay ahaydey waana soo codeeyaani alxamdulillah codeeya baasaboorada guryaha ku haystaan ma xaarkaas kaga tiraysaan soo baxa waa in la soo codeeyo because wadanka waa inaan wax ka noqono wadanka waan ku noolay carruurtaan ku korsanaa soo codeeya walaalayaal kii SSI qaadan SSI buu qaataa kii iskuul baran iskuul bartaa wadanka nin walba inta uu ku joogaa wax ka yahay waa inaan wax ka noqono wadanka soo codeeya farxaan baan u soo codeeyay alxamdulillah good job baan leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan salaamayaa dhammaan community-ga Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Columbus Ohio saa la socotaanba waxaa socdaa early vote-kii early vote-ku wuxuu ku egyahay waa berrito oo maalinta axadda ah fadlan soo baxa codkiina dhiibta waxaad haystaan chance aad wax badan ku samayn kartaan soo baxa vote codkiinana dhiibta rajadu aad bay u fiican tahay we have high hope justified to win insha Allah waa guuleysanaynaa guushana ka qayb qaata aad iyo aad baa u mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh marka hore waxaa aad u mahadcelinayaa Ohio Somali TV deeqsoona iyo Bashir Taajir shaqada fiican ay u hayaan community-ga Soomaaliyeed waxaan joognaa gabagabadii doorashada waxaan rajaynayaa Soomaalida inay isku soo baxaan farxaan jeyte la doorto si uu nagu matalo golaha deegaanka magaaladan waa arrin aad u muhiim ah sababtoo oo ah wuxuu ka shaqeynayaa baahiyadana caafimaad waxbarasho iyo deegaan wuxuuna la imaanayaa hal abuur cusub ee u baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed farxaan jeyte runtii waa nin Soomaaliyeed oo u qalma xilkan marka waxaan rajaynayaa dhalinyarada iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay isku soo baxaan maanta waxaa la xiriya goobta codeynta 4 PM berrito waa 1 to 5 Monday uu xiran yahay marka talaadada qofkii codeynaya ha ka codeeyo skoolka Mr. Presidka u dhow fadlan hal isku soo baxo
wiilkeena ha guulaysto Soomaaliyeed isirka Soomaaliyeed ha guulaysto dhammaantiin waa maasantidiin بسم الله الرحمن الرحيم maanta waxaan joognaa doorashada maalmihii ugu dambeeyay walaalkeen farxaan jeyte marka dadka Soomaaliyeed ee Columbus Ohio iyo ereyadeeda degan waxaan ka codsanaynaa in ay banaanka u soo baxaan oo ay walaalkood codkooda ay ku taageeraan codkaas ma ahan mid oo walaalkood uu iska leeyahay codka adiga xaq u leh adigay ku anfacaysaa deegaan baad ku leedahay meesha inaad sii deganaatid baa rabtaa waa in lala diriro sidii caruurtaada aad uga hor imaan lahayd dhibaatada ay ku hayaan kala kulmaan iskuulada ay kala kulmaan dhibaatada macallimiintu ay u geysato marka fadlan dadka Soomaaliyeed iyo community-ga Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa community ahaan in aad banaanka u soo baxdaan oo aad codkiina ku taageertaan walaalkiin farxaan jeyte maanta saa u jeedaan gadaashayda waxaa jooga farxaan laftirkiisii baa taagan dad baa maaragtay waqti geliyay time baa la geliyay marka waxaan rajaynayaa inaad maalmaha ugu dambeeya ay ka faa'iideysan doontaan dhammaantiin waa ina salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu maanta waxaanu joognaa goobtii laga codeynayay Franklin County Boardka oo laga codeynayaan joognaa waxaan rabaa halkeegan hadaladii igu horeeyay walaaladeeda soo gudbiyay intii hore hadal la yiri waa la yiri marka waxaan rabaa halkaan inaan Soomaalidu ku baraarujiyo maadaama mayga hadda aan haysto walaalayaal soo baxa waxa loo baahan yahay codkiina waxtar weyn buu leeyahay iyo wax qabad weyn waxaan rabnaa in aan wax la qaybsano wadankan maadaama aan degannahay caruur baan ku dhalaynaa famillaan nahay dadku Soomaalidu wuxuu badan yahay dad famillo ah soo baxa hadhowti intaad dhihi lahaydeen warsaan bay dhacday xaqay dhacday codkiina maanta loo baahan yahay reer Columbus Ohio khaasatan waa inay soo baxaan waqti ma harin maanta waxa weeye waa kaas line-kaas la taagaya waa Saturday birina ilaa 2 o'clock bay furan tahay talaadada ugu dambayso bili soo baxa codkiina waa loo baahan yahay nin dhalinyaro ah Soomaaliyeed baa sharaxan oo waxtar leh oo community advocate ah oo the businessman ah family man ah garan kara in muddaana wadanka ku noolaa garan kara waxyaalaha wadankan lagu dagaalami karo oo ah waxa adiga codkaaga aad u siisay inuu ku dagaalamo oo adiga kugu difaaco oo wixii ka hor imaanaya dhaqanka iyo caruurta la barahayo inuu ka hor yimaado noo doodo inaan meeshaas member ku lahaano Soomaali badan oo badan ay soo sharaxdana waa sugaynaa kaligiis ma noqon doono insha Allah ta'ala marka we need your vote please inaad imaadiin weeye food gareeya iska daaya leesinimada iyo waqtiga iga dhamaaday waqti waad haysatiin ilaa 7 bisha talaadada ugu dambayso please noo imaada noo food gareeya volunteer noqda dadka soo qaada imaada guryaha qof walba qofku yaqaan ha waco please noo imaada oo nala food gareeya wa assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh assalaamu alaykum wara meeshaan sawaxanka iyo ololaha yeeriya waxa weeye early voting centerkii baan joognaa meesha laga wada codeynayay waxaana garabtaana heesana maraya dad ajnabi ah oo aan isku luqad ahayn oo aan waxa kaliya oo naga dhaxeeyo waxa weeye mahadiyada laga soo horjeedo qoomuluudka beegood waxay arkeen fursad annakii oo quwad leh oo isku nimid baa qof walba ku baraarugay waxa dhiman maanta saacada waxa ka dhiman 2 saac dambe ilaa 4 galabnimo waa la xiriyaa bari waxa la furiyaa kowda duhurnimo ilaa 4 galabnimo qofkii aan fursad u helin fadlan fursad weyn baan hortaalo waxaan rabnaa inaan ka faa'iideysano haddii aasa community ahaan ana waxaan maraqsanin waana loo moroojin haddii aanan go'aan gaarin waana loo gaarin waxaan rabnaa go'aan anagu aan soo gaarnay in aan ku soo shaqo tagno haddii marka aanan wax go'aanteena aanan ku tashanin haddii sayba hore u ahaan jiray waana loo talin fadlan waxa ka yaqeelada maqliya waa dadka taageerayaashanada ahaa halkan baa dhoobanaya saa u jeedaanba waa ajnabi isku luqad ma nihin isku kalar ma nihin isku diin ma nihin laakiin waxaynu u garab taagan yihiin danteena oo ah qoboluudkeena meel laga gabada gaaro fadlan qofkii Soomaaliya qofkii sharci leh qofkii damiir leh qofkii Soomaalinimo midaan rabo inaan sax waxa weeydo xogaa inkeena Soomaalidu waa iska nabar badan tahay Soomaali reer kasta qabiil kasta oday kasta waana garab taagan yihiin waana nacnaanteen waana noo soo duceeyeen waana qaadanay guushu waa wada leenahay kaalay shaqadana la qabtay bismillaahir rahmaanir rahiim magacayga waa Cabbaas Axmed Aadan waxaan halkaan u imid maantay inaan codkayga dhibto waana soo ritay alxamdulillah codkayga qofka aan rabayna waa doortay waana ku faraxsanahay inaan codeeyay bismillaahir rahmaanir rahiim waa Soomaalida dhammaan waa salaamaya Columbus maanta waxaan taaganahay meeshaan
waxaana u nimid inaan u codayno Jayte qof kastoo Soomaali ah oo ku nool Columbus City ee aagagga waxaan ka codsanaynaa inay soo baxaan oo codeeyaan oo ay ka qayb qaataan codaynta waxaa lagu jiraa maalmihii u dambeeyay 7 bisha hadii la gaaro codbixintu waa soo gabagaboonaysaa marka dadka Soomaalida waxaan ku codsanayaa si sharaf loogu codsanayaa inay ka qayb qaataan ku soo dhiiradaan meeshana ay yimaadaan guryahana laga soo baxay insha Allah marka sidaas waa salaamaya Horizon waxa ay kamid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee iskuulada sida gaarka loo leeyahay ee Columbus ku yaal 4 xarumood oo ku yaala wadada Morris Road oo kala dugsiga hoose mid ka dhexe iyo 2 kuwa sare waxa ka go'an mid kasta bixinta waxbarasho tayo leh iyo soo saarista hogaamiyaasha mustaqbalka ilaa dugsiga hoose oo halka ay caruurtu ka bilaabaan talaabadooda ugu horeysa ee dunida waxbarashada aadistooda iskuulada sare oo halka ay ugu diyaar garoobaan mustaqbal leh fursado aan dhamaad lahayn hadafkeena halkan waa bixinta heerka ugu sareeya ee waxbarasho leh tartan iyo dhiirigelin barnaamijyadeena Robert Isku waa hal abuur ka dheeraada fasalada deeqaha waxbarasho ee dalada concept waa kuwa lagu kobcinayo sarana loogu qaadayo ardayda waxay ardaydu qaadanayaan casharada dugsiga sare iyagoo dhigta dugsiga dhexe kuwa college-kana iyagoo jooga dugsiga sare waxaan helay dhibcaha college-ka ka hor inta aan aadin college-ka runtii waa fursad muhiim ah inaad hesho shahaadada college-ka adigoo dhiganaya dugsiga sare waa wadada ugu wanaagsan ee ardaydu ku horumarin karaan waxbarashadooda iyagoo qaadanaya casharada caadiga ah ee dugsiga sare inay qaataan casharada college-ka waxaan ogahay in haddii aad timaadaan iskuulada Horizon in caruurtiinu ay heli doonaan mustaqbal iftiimaya oo wanaagsan iyo waxbarasho tayo leh iskuulada Horizon waxay ka caawinayaan ardayda laylisadooda si bilaash ah iyagoo ka soo qaadaya guryahooda kuna celinaya haddii ay Columbus degan yihiin Horizon macahadka sayniska iyo waxbarashada ee Columbus